السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساكا وحن كنتيني وقرأينا إن دنين كان الدنيا دو كتش على هاي إنا كهاد لو إنا ندن لا شير غري دكوالا تيغا عن كتش على هاي نان نكا أساقا وعابا هاي إلهي جنة فردوسو هكا ورابي نكا أدون مرهور إيا مردن بابا آن وكتش على هاي قوف إيا لم آن ويلان نالي إيا نين إيا قرصة إيا قوف رب قوف إيا وسنجرين أدون كا عن كتش على هاي كرسدا عن كتش على هاي أنا إلهي كرتشيني مر لبعض إنان نلوا داعنون سارق أباي أيام ذيك الشكين يا دعاء والد دعاء أبو هو كعدا دعاء والد كورن الله كعدا أباي and مر كان شري سجال سنة سدات سنة يام بلابي إنان ويسد وصار شوبا إنان قوش أوديجو إنان مركو شقدا كيما هذا لغة هسوس كي كبها من الطريق كبر فرو إنان لغة أودو دو een aabahay mar walba aan arko waxaan isku dii jiray inaan maxay ahaytoy een aabahay sidaan ku raali karin kama aan ku raali gariyo oo u naxariisto aabahay jannada firdaws Allah ka waraabiyo aabahay markay maxaan sameen jiray garka aabahay wax yiri jiray markaan 12 soo gaaray aabahay waxaan bilaabay garka inaan anuu ka xiro asna waa waayeelo timaha waa hagaajin jiray maxay ahaytoy aabahay jannada firdaws Allah ka waraabi een markaas anade ka sheekeynayoon isbartiibada nacnacyo wax isku gudajirana lacagtan ka soo faayido aabahay siina inta tago macawiso iyo shaalal iyo kabo ugu soo gadi jir maxay ahaytoy marka aabahay markasta waxaan jeclaan jiray surprise inaan ka farxiyo aaba ilaahu jannada firdaws ka waraabi aabahay markaa ayuu duceeyay abaay gabay duuytri abaay wuxuu yiri anabay caana hawaayn aruur qooqda hawaayn dukaankii amarna ay madal lacageed ay kastoo doonta adduunka caadilkay ha ku sii bariga dad iska reer masaakeeno laba qolo yar degano aad u tabar yar baan u ahay aan anabay caana hawaayn ilaahay firish caana ka buuxaan buu keenay aruur qooqda hawaayn 11 aruuraan dal een maxay ahayto dukaanka amirna dukaan waa furtay waliba laba jeer aan dukaan ma furto een aan aadil aan dukaanka amirna ay kastoo doonta adduunka aadilkay ha ku sii aabahay dardaarankiisi ducadii aabahay dad bii ugu duceeyay waa helay dunyo ugu duceeyay waa helay dukaan iyo business bii ugu duceeyay waa helay anabay caana hawaayn aruur qooqda hawaayn dukaanka amirna aymadii lacageed ayn kastoo doonta adduunka caadilkay ha ku sii waligeena shaqo iyo lacag iyo waxaas ilaahay waa ii sahlay alxamdulillaahi rabbil caalamiin taas dardaaranka aabahay aabahay markasta waxay ugu duceyn jiray inaan dhalo 9 wiil iyo 1 gabar 8 wiil iyo 3 gabadhood baan dhalay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ducada aabahay sayska awlaadii ugu duceeyay waa dhalay een very much marka een waalidka haddii la joogtiin een inkastoo waalidka stalla raali garin karin laakiin aabaha ducadiisu ha u dayma la aanina een aabaha ducadiisu waa ajib een maxay haysto aabahay waligi sigaar ma cabin jaad ma cunin qaad ma cunin balwad ma lahayn aabahay een balwadis waxeed anaga inoo noo sheekeyo raadiyo iyo tv anaga ma aan lahayn markaan korinay wax walba aabahay baan noona la soo dardaarmay een aabo ducadiisu dheel maahan waxa soo aabahay igu duceeyay een ducadii dhana waan helay alxamdulillaahi rabbil caalamiin anigana ilmahayga waa u sii duceynaya sidii aabahay igu duceeyay haddii Allaah ka dhigo ilmihiina u duceeyay si ay wax wanaagsan ugu duceeyay aabayaalku haday nool yihiin aabihiin haday nool yihiin aabaha ducadiisa ha u malaynina wax fudud hooyada kaliya duco ma lahan aabahuna duco waaleey waliba duco ajiib u aabayo hooyaduba leeyihiin maxay ahaytoy kulleyba waxaan qiyaasayaa een qofba waa si aniga laakiin aabahayga wasma waan adduunka qofkan isugu dhaweyn waa aabahayga adduunka qofkan ugu jeclayna waa aabahayga een aabba hadda 25 sano kahor buu dhintay 25 sano kahor buu aabahay dhintay sanadkii 2020 Allah uu naxariistaa u socda aabahay laakiin day and night waa wada joogna habeen iyo maalin waa sheekaysanay hadalkii ugu yurina waligaa maskaxdayda kama bixin markaas waaga isoo toosa gabalkii iyo dhacaba waa xasuustaa aabahay carruurteedana waa uga sheekeeya marka ducada waalidku wax dheel maahan ay taraa inaan aabahay oo kale noqdo ma noqonayo aabahay mana u dhowi because
ويجا دبي عدو نيك سنة دبي عدا يدي دبي عدا باي اسمالا باي واي قبار سنة أنا الما هدي وحليا واي كوحان أنا كوحانا غيبان الساركاية اسمع إلالن كرحناك مارك أبو جان فردوس الله كورابي انت أبا يالو لنا الله ونحرشتو أبا نحرشتو بدن عدو البوك لو كواناك سنيه بحي توي ما شاء الله تبارك أبا يال هداد اللي كيسيني سين كنتو تشربانا يا أبا يبان صدا وقشيك يا أي هوب إنا دل مهين قبدهين إلقوني كفيرسين وذي ويلشين نبا إلمان حرير ليالتين وذا ناك دمرك كليا حاسك كليا فاكس كلينا دعرورتا سيدان ما أنت إذن كهد لي عرورتين حسوس وقتك تيني يا دردارا السلام عليكم ورحمة الله عرورتنا ودعي ورحمة الله وبركاته.